بسم الله الرحمن الرحيم. ما أنت تاريخ 40 تسديد أغسطس سنة 2022 وحمد حنين عبد الحسيس حسن محمد فدقري وأحمد حناه دولة قولت كونفور كبير سوماليا وسمي يسكو شاندين إيه حلقة قادس كلها وزير حبلها كلها وزير دولة قولت كونفور قلبت وغرين لهين عبد الحسيس حسن محمد فدقري عيا وحو حلقة قادس وزير كوزارة قرصور كي عدالة دولة قولت كونفور كبير سوماليا مدن محمد حسين حسن جون sidoo kale waxa xilka qaadis lagu sameeyay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka koonfurka bay Soomaaliya madaxweyne Ilyaas Saciid Cali qarinle ee dhanka kale madaxweyne Cabdi Axiis Xasan Maxamed Digreen ayaa soo saaray magacaabis ku saabsan xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfurka bay Soomaaliya xeer madaxweyne tiro nambarkeedu yahay eber kotor 4/8 sanadka 2022 kuna saabsan magacaabis xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfurka bay Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka koonfurka bay Soomaaliya madaxweyne Cabdi Axiis Xasan Maxamed Digreen markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka koonfurka bay Soomaaliya qodobkiisa 48 firqadiisii labaad qodobka 44 firqadiisii koowaad markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha ahmiyadda golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfurka bay Soomaaliya markuu tixgeliyay aqoonta iyo aragnimada madaxweynaha jagada soo socota loo magacaabayo wuxuu soo saaray xeerkan laga bilaabo maanta oo taariikhda ay ku beegantahay 8/8/2022 wuxuu madaxweyne Cabdi Axiis Xasan Maxamed Diirin xubnahan cusub u magacaabay golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfurka bay Soomaaliya kow xasan ibraahim xasan lugbuur wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka koonfurka bay Soomaaliya ilyaas cali nuur wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka koonfurka bay Soomaaliya sidoo kale maxamed cali xasan ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka koonfurka bay Soomaaliya ugu dambeyn axmed sheekh maxamed luxus mashruuc ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka koonfurka bay Soomaaliya xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweyne cabdi axiis xasan maxamed digreen wuuna saxiixay wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu